marka ma ahan in aan maaragtay gabar yar aa ku mashquulshiin siiba dumarka dumarka waxaan u sheegayaa. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعلى قالي كحرين جنرل كي سكن وصف شاء مكلم مقال كلي هادي عصب تسون دو سبسكراب شار سوكر مقال كان نولاي كري سيو جارو نباب ومبدا سوما ليد ومركل مقال كلي وريم وحد الله يكعم فرن كسو دو هذا سيداد مقال كسر كسو عرفتين مقال كأساي وحاو كسو هبسيني هاي أرنتو كوين عانب ومربو مركل دم بيسو ورركل دوان كسو بحايا إذا مركل سنة هالكنا كلا سعوتين وحوال بقو كسو كردو هذا وارنت أقوين وحيد والد كذا أول الرهادين أي سمر كاسين اللي يسوع مر أن إنه ورك صباح هذا والد كذا مت كم ده ولي وأددت أبيه تطلتي أي أرن تاني كسر هذا الشيء أي أوسي كل أقو هذا الشيء لعده فاشحون كل عدي كبدوا ده وعشت أددت أن إني أمسين في ملك أن قدرت عليه سمر كاسين كبدوا ده كل عدي قدر عليه شدوك لأددت وعشت in gabadhooda ay tahay gabar yar isla markaasna aqli la saare si muuqaalkaasi looga duubo waxa ay ka cusatay Soomaalida social media ku jiro in muuqaalkaasi si degdeg ah iska dilid garayaan kuwa kale hadda faafinaya waxay kula talisay in Ilaahay ka cabsan markaasi muuqaaladaasi ay san faafin hadaba ay dadani wuxuu soo duubtay cod waxa laga soo diray dhankaas iyo wulo Instagramka sidoo kale xaaladda kuwii canab ayaa sharix doona laakiin codka eedada ayaa markii hore dhageysan doona markii aan codka eedada iyo waxay ku hadashay aad dhigisano kidib xaaladii ugu dambeysay kuwiin canab ay ku sugan tahay ayaan rabaa inaan halkan ka sharaxo oo warar kala duwan ka soo baxay sidoo kale to barta TikTok ku leedahay kuwiin canab waa la xiray waliba ayada gacanteeda ku xirtay muqaalada dhana private baa la galiyay sidoo kale TikTok geed xataa hawada baa laga saaray taa oo ku cadeynayso in kuwiin canab aysan mustaqbal dambe ka lahayn social media ayadoo qorsheynayso in social media dan gabi ahaanba ay iskaga baxdo hadii aad been sheegay TikTok ee ta ku qor kuwiin anaa ma ku soo baxay TikTok geeda waxay idin gabar TikTok caanka oo boqolaal kun heysata de ma soo baxay TikTok geeda maxay yeleen waxay taabatay dalid account amba waxay sameysay inay accountigeeda ay hawada ay ka saarto sidoo kale hal muqaal ay leedahay oo TikTok geeda ay soo dhig jirtay markiisid kuwiin anaa hadda waxay qorsheynaysa in social media iskaga baxdo inta ugu gudagalaynta kuwiin anaa iyo xaaladeeda bal markii ugu horeeyso codka eedada aa isla dhageysano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliwe waxaa u sheegayaa gabadha canab kuwiina muuqaalka xun ee ninka uu stupidka uu ka duubtay anigu gabadha eedaanu ahay gabar wadaad ayay noo ahayd gabar fiican ayay noo ahayd gabadhana aada ayay u yartahay dadka ku mashquulaya ee maaragta muuqaaladeeda mar walba wareejinaya aad iyo aad horta ugu xumahay qof aan gabar dhalinna ma jirto haddii maaragta uu dhalinna way la dhalatay hooyadiis baa ah ragga ku faraxsan iyo dumarka ku faraxsan ayaan la yaabanaha gabar yar oo muuqaal laga duubay aniga ehelkeedii ayaan ahay waa cunug yar daraaya martay qofka ogeyn oo ogaada marka gabadha yarta maaragtay dadka waaweyn oo caana ayaa hadda ka hor laga duubay oo magacyadooda la yaqaano qaarna fanaaniin yihiin oo qalbiyada laga xadaa marka ma ahan inaan maaragtay gabar yar aa ku mashquulshiin siiba dumarka dumarka waxaan u sheegayaa kor naageed koba isma dheera haddaad warwareejisiin oo maaragta muuqaal xun oo gabar walaashiin inta soo qaatiin aad ku faraxsan tihiin ee adiga is wareejiyey adoo qaawan oo kale ayay la masaaltaa adigaa turjumaysaa kuumana wanaagsana inaad gabar walaasha aad maaragtay ku faraxad because adiga laftirkaa waxaa laga yaabaa inaan nin la sheekaysatid ama xiriir in ka dhexeeyo oo dabinkaas aa ku dhacdid maadaama gabadhaas yarta ee dabinka ku dhacday idinkaa waxaa laga yaabaa inay ku soo socoto amaba mar hore linku sameeyey oo inaan ka warqabin boqolaal maxaa ognahay muxuu ahaa iti la dhahay iiga raaxee whatsappka oo xoog ah iyo maaragta facebookyada laga yiraahdo oo marka itraada maxaa dhacay video ayaan ka hayaa afraadta ka saxsaas lagu hanjabo waa ay jiraan marka waxaa leeyahay dadka social media ku jiro fadlan eedadan qadarii hadalkeeda waa kuwiin canab eedadeeda codsi bay soo dirtay codsigaas oo ah in muuqaalka gabadheeda la tirtiro isla markaas in social media dhan laga bixiyo taa waa wax sahlan haddii qof walba Ilaahay ka cabsado oo anay dhankayga baa ka tirayaa dabcan muuqaalka uu soo gabagabowayaa halkaas buu ku soo dhamaanayaa laakiin dhibku waxa ay tahay faarax walba faarax kale u diraya xaliimo walba xaliimo kale u diraysa kaaga sii daran dumarkii aa u diraya war aawe soo lam dhihi jira dumarku isku naxaan dumarku isku naxariistaan aniga rag lama yaabani
because haga qarkood waa dameerma banaxaan ba iskraftas laakin dumarkii halay abara anigu waxa arki jira dumar u naxariista dumar u naxa haddasa waxa u jeeda dumar kala ceeboodo faafinaayo facebook baan galay waxaan arki gabar faafinaysa muqaalka ku jira haddaba gabar waxa leedahay yaa rabo ninkii rabo ay weydisto gabadhii rabto ay weydisato marka waxa la yaabanaa gabar kala qorada daawanayso nin uu daawo kara gabar qoradeeda maxaa yeelay ilaahay baa nin iyo naag isku tala galay laakiin gabar kala qorada raadinayso ani taa shaki baa iga jiro aw soo laabano xaaladda kuwiin canab ilaa iminka dhacdadan ku dhacday kama soo hadlin sidoo kale tiktokgeedii hawada ay ka saartay sidoo kale facebookgeedii hawada ay ka saartay sidoo kale instagramkeedii hawada ay ka saartay maadaama wax ku dhacay yihiin wax laga noocayso markaasina soo laabasho aan lahayn marka mar walba waa badbaadinaya sidoo kale isku day dilabey sameeyneysa anytime way dili kartaa laakiin family kooda waxay doonayaan in rawi ay ka wadaan isla markaasina ay geeyaan muqdisho si ay u xareeyaan wax loo yaqaan mawla caasta ee la rabaa in iska geliyo si halkaasii lagu quraan saaro isla markaasina laga qariyo social media mid aan hubin waxa ay tahay tiktokgeeda cid hawada ka saartay dad qaar waxay leeyihiin cideeda ay hawada ka saareen dadka qaar waxay leeyihiin ayada ayaa gacanteeda ugu saartay laakiin waxa la waa wararka sheegayo in wiilal lashta ayada ee tiktokgeeda hawada ay ka saareen ani waxa la yahay family ka kuwiin canab waxa loo baahnaa gabadhooda inay qabsadaan markii waxaani ay ka soo carfaayay qofka waxa markuu sameeyo way kala cadaa moogtay qofka sidiisana xilli ayuu qabasho leeyahay markii kuwiin canab ugu yaraan 2 sano ayaa waxa duweysa muqaalo tiktok oo fool xun waxaan inay ka soo dhadhamayaan qof walba uu dareemay marka bay qabasho leedahay talani mar bay qabasho leedahay marka hadii mar tala faraha ka bacdo qabasho ma laha marka walaashayn shalay qabasho leedahay maanta qabasho ma laha sidoo kale eedadan hadalladeed waxa kamid ah in gabadhooda ay ahayd gabadh heer markaasina la qaldan waxa leedahay aniga gabadheena hilib ba qaaday waana gabadh yar nin baana lacag u balan qaaday ninkaas ayaana ka waalay isagoo u balan qaaday lacag dhan $6,000 qorshaan fooshuxun waxa ka dambeeyaan dameero rag isku tilmaamay oo Yurub ku nool ayagoo markii hore uu ceerti Yurub ka qaatay meesha ku heystay oo aan shaqo ku heysan ay hadana waxay sameeyaan waxay ugu faa'iideystaan baahida gabdhaha Soomaaliyeed ee Afrika ku sugan gabadho bay wacayaan waxay leeyihiin ismuujihe 6,000 marabta ha diyaar waay maxay iga xiga muqaal hadaba gabdhaha bakal talaasina hadiiba la hurin ina muqaal dirtiin inkastoo muqaal in la diray isan fiicneen ooradaada ina dubta ay fiicneen laakiin siba karoon dhibaato kala karoon ya wixii ayagoo dhibaatooyinka kala fiicayeen hadiiba ee la muuraat ina muqaal dirtiin gabadhay wajiga qarsaxda hadda inta duubtid inta ay ka yaqaan gabdhaha dhan inta way iska wada igihiin hadhow waa beeni kartaa muqaalkaas laakiin wajigan waa passport wajiga ka ilaasho hadii kale iskaraafa kula talaa daaw dhaafi karin laakiin fadlan wajiga qarso.